gabeeyo adoo kiinba waa gabeeyo isaba jooga oonu nin isugu jawaabayna majeerteena ninkaa majeerteen uu ka hadli jiray dalka sacuudi arabiya gabayga iyo aniga oo uga soo diri jiray dalka tanzania magaalada la yidhaah arusha markii dambena nairobi markaa gabayadu siday u kala horeeyeen aan kiisii idii soo qabto wuxuu yidhi oo gabaygaa kaga bilaabto abshirow micnaha gabay haddaad miliga weydiisay wiilyahu madluum baan ahaa maalin iyo leyli intaasaan mud leeyahay sidii gorayadii muune megliga daabo maahe si kala haymalayninee adduunyadan maraabaysay ee murugtay ee xintay ee uu mareexaanu kacay waa masale weyni gardarrad aan mudduxan waa dagaal waxaan ka miistaaya maruuriyoodayay xalay miyaan maray calooshayda muskii layga soo galay miyay dhexani mawlaysay goortaan wax milicsaday miyaan cadho madoobaaday bidixdaiyo midigtii miyay midibe meel aaday markabkaan ku tiirsaday miyaa meeshii laga qaaday maxamuud saleebaan miyaa marada loo taagay sidii aar muhdiyahaa miyaan micida soo faystay mililkiiyo hurgumadii miyaa uurka igu mirmay maynan colaad maamulay dadii moodsiisay majeerteen ilaah wuxuu ka dhigay malab sidiisii sida midhaha doocaan ka baxa muudsay aad mudweye nin weliba wuxuu muhindisaa inuu magowshaayay agoon maalkii laga qaaday oo meel kastaba jooga maraykaanta naagaha qaboo madaxa loo saaray ee mudanayaashii jeclaa moodka laga yeelay dadku mawdka wayska ogyahoo maalig baa u qoray meydkiiyo raqdoodii miyaa laga dulmaansooday sidii waxaan muslin ahayn miyaa maxabe loo laayay madfac iyo rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay kullu midhaha daarood miyaa kay iskugu mirmay ma kuwaan hartiga moodayaa soo mashxaradayay maangaab dhulbahanta ah miyaa nagu maraabeeyey marka guufyadii hore miyaa muruqa noo tuujay muhamiga ogaadeen miyaa u maman xumaanteen warsangeliga ma ahee dadkii mayna wada miirshay inkastoy bahnimo muujiyeen sooma maylbixine malkadaan ka sugayay iyo ma iman muushinkaa rabay hadday ficil mayigaan warmuhu nama muquureen macaan iyo xareed bay idaha kaga macaashaan macnana inaanay noo tarin miyaa meesha ka cadaatay ii door marduuf qaada helay waa magnuuf falani hilib maraq le iyo ruudhiday miisan hayaani macno dowladnima leedahayba uma muraadaani caynaansho meeshii la dhigay haadku malafleeyi mudadkiisa waa kii dugaag maalin weyn cunay maskaxdiisa waa tii tukaha looga dhigay miile nabadday macaansanahayaan wow samaan li'ee wallee ama magaalada berbere dhiigu milacyay ama sida mubaashiga ratiga meeli lagu saaray hawiya meelow joogaba dagaal uu iska maanaxay maankaba ka jara raganimaad meel ka soo geliya maaraha siyaad baa ka dhigay maati caamaleh mudanihii gabaylu ka dilay oo marsoo baxahay abgaal oo mayigaa ka badan jaraha loo miqi kale waxay ku moosteen inay muxuga diirtaan habar gidilka midig joogtay ee maashu wada fooxda ee layska maamulanayo dayrka lagu miirsha ee sida halaha maydabka alla iska maalaayo mahadhiye iyaba way qaban ciibmi googa ah murursadii cayr iyo haddii saxad la meelaystay marna inaanay maya odhan karin kama malaynayn hadalka iga moodina inaan mara waan nahay sida maanta nahayaan la odhan laga mirhoonaayey caruuraha maryaadaaye iyo dumarka mawleeyey marun bay marwada maxamed qaban noqon mataalkoodi marun baa mid lagu meel mariya maahir noo kiciya marun baa rag wada miiganaya maydi soo bixin marun baan malkada caabud waaqmii kusoo degiya cabdilqaadir bay malafsadeen maalintu horkeye mashigaanku goortuu dardaray mahadma moogeeye macaan dherig leeyahay ceebtu waa meheradiiniye nimankii midida saaray baad meel la hurudaani ood weliba maamuus salaan ugu micinteene inaad diini magantii tihiin idima moodayni waxbayaan macnala'aan xaraga suuqa lay marini waxbayaan matoobi iyo shaal lay mardaadihini waxbayaa dad mudan baanu mahaylay maqmaqashiini maraweyn di reec cumar ahayd meher xalaadeeyi midgununa ma yeelan waxay madaxa saareen aw muuse gabaygu marshaa meesha soo galeen toban iyo toddoba nin oo madaxa oo uustii laga maxshay cismaan maxamuud sidii naag xun baa loo makaansaday mahow iyo xalwiyo lagaga tur marowgi dheeraay dhana waan mashruufsaday magax baade ciidsaan lahaa way mitidayaan cismaankii ismoodmoodi jiray malihii beenooyi hadduu muran dhex maro reer salkood way ismatuxiyaan qoortay shisheeyaha mutan reer matuxuuya abrahiina muran bay qabaan mir iyo deebaaqe mootaayihii shalay ku dhacay lagu maraakeeyey middi dheer markii lagu dhuftay docula meemeene madarkii shir shawruhu markuu koru muquuraayey allaba waa gargaar meel maraad ugu micinteene goortii la mariyaad kalgacal wada maqsuudeene ninba maalin baa loogu iman mahadadiisii qoladay markaa haysataad kaga maqnaataan xasadnimada maarowday way idii macaan tahay mahow iyo cali saleebaan haddaan midhar ka faalleeyo waa niman maslaxadoodu tahay mayde iyo foox waa niman malay inay gurtaan maanka kaga taali waa niman aan ficil muujin karin maalin layskale
iyagoo malyuun iyo malyuun mid asar u dhaafay. Waa niman masaakiin yar yare lagu mataalaayay, waa niman macnaha ay wataan lala mashquulaayay, waa niman mucaarad iyo fawis aan midna ahayn, waa niman aan meel looga jirin mii rag leeyahay. Mahwiga Cali Sare ma taraariya lagu furaad keligood moodeeni goortii miri iyo mayrac iyo malabsi loo laasto. Inaad adigu madax qaydatahay way iska moogtahay. Muuse iyo Ismaaciil bahdood kama mas-uugaan. Mar hadday markaabada jaraan maara laga waayey, meegniidku waa dhigan yahay sidii wax maruujaanay. Marun haddaan dhawaaqo oon miraru yaryeero, muxoogii jaceyleed haddii firindi mawleeyo, madaxyada walwaaleed hadday deero mulu qaado, ceelkii mareersana haddii qiiqu mulufleeyo, marsada iyo xeebaha haddii laysku mari waayo, haddii aan magaalada Qandara uuhin kula meero, maskankii haweenkii iyo haddaan marasho dheer qaato, madal laysku soo baxay haddaan muusanow kiciyo, waxaan maanka ku hayiye inuu maati dooxdhixiye annagoo makiinada laliya moolal ku ordayna oo xaradu naga muuqataa mowqafkii imane eebow, waxaan maaganahay yaa masliixi doona. Gabaygiisii ugu horreeyey ninkaa ama jeerteen ee layidhaha Khalif Sheekh Maxamed, intaa ayuu kusoo gebagabeeyey. Markaa haddaba durbaanintuma ilaa qalbay, bal haddaba af af loo hayaa baaya kiya kaga jawaabay. Aan halkan idinku xigsiiyo waxaad imika jirtaa haddaba waxa weeyaan gabaygii jawaabta ahaa. Waxaan nimu miridhay maankii qalbiga muhuraddii nuurku oo masaxan qur-aan baan u marin magana waa yaaba adoodeel micnaha uga wadu min akhriyayaay allaa maaligii mudadkii muran ka keenaaye marinkaas ay derbiga madaxa saaraaye magacaaga hadalkii xunee mirid ku reebaayay dib baa looga maagaa intaan unku kaa maqalay mar hadduu magaalada dhex gala xaalku kaa murugi allaa maaligii gabaygii uu kaa maroorsamay aduun baa ismaac duniyadoo xeeb u soo muray aduun baa sirtii nin mutaxayaad maldahayseen maqashiisay aadmiga inaad maanta jilcdeen umi yiri wax badan waanigii maandhow kulahaaye waanigii maslaxaddiina waday maarin iyo leyli musuq maasuq ruuxii bartaan waana kaa maqalay waydinkii intii madax madow sinay ma jeerteen waydinkii malyuumaadka ruux shartay midhihii waydinkii ismoodmood jiray sida maraykaani ayaa muruqii aad sheegaysa iyo kaa nasaxay xooga durbayaa mataanaha ku jiray kuguna maansooday durbayaa mugaashiga la raro magana kaa yeelay sidii oori maamus looga joogta mina heega oo mudane heegii la dilay qaylo laga meeriyo durba muusanow iyo tolo ay xaalku kaa mudayay macruuf inaad naga heshaan ha u malaynine waxbahay mislaxan beri horaan maanka kaa jareen afartaasidii mayay unkuday ma iska dabamis ninkan kaga bilaabiya miyaan marinkii weydaasha mudanow afloo iyo sidii maxamed ma u yeesha webiyadan ka soo miisan jiray miiga ma kaga keeda ninka kalena waa aniga iyo muhindiskay maqale adduya soori malagtahay ma jeerteen haddii aad tihiin maydha sharaftii maamuusna waa kala tagteen maanta dabadeedii magtiinnuna inay naaqus tahay miimka laga sheegi maadiinna uunbaa beryahan laysla marayaay gugaysiga madow iyo markaad nuuska diriraynay markay waartay miigii cirki iyo keentay minawaa marsadii berbere iyo ilaa marinka haadaamo ayaa maali jirayay markay ciiddu murugootay nin waloo macaaribihii markuu dan u muraaqooday weydinkii cadaawihiina miray gees la soo maray weydinkii mashiinada gubiya madhixiinoo yimi weydinkii masaakiinta iyo laayi maatide asalkiinu meeshu ahaa weydinkii maray weydinkii marjeedsaday wallee meheradiini sayidkii muruu sheegi jiray maanta la ogaayay mabda' niman lahayn iyo la diray maxay saleebaane inse maqnaashihii nin la tibay ha u malaynine macno male adduunyada ninkii mura la joogaay madkaxumada iyo caydu waa meheradiini ii door marduuf qaada helay kaa martaba roone intay sharaftii maydhan kufriga uma miciinaane calankii maqnaa iyo dhulkii saynka may marine ma martiin axmaaradda siduu yahay ma jeerteene muxoog diiraya iyo hawiya moofa dubayaada waa niman mas-uul qaadi kara magacna kaa roone habar gidirkan midig joogta iyo sacadka aad maartay murursadiiyo cayr iyo abgaal mudane weeyaan waa niman halkani aad marteen mara ka saarayn waa niman midnimadooda jecel midhaha soomaali waxba haysmarmarin waa dad aan kula mas-uuliyin ogaadeen dhulkiisu mulkiye kii malqaa tahay ma ay mooga ceebtaad shalay ugu miciinteen waad mala habowdee iyaga ma aydu maagteen madfacbaabay kula goobayaan meel fokaa dili ninkiisa marinka seega khalqiga wiismi yiriyaay idinkuna ma jeerteen shafkaad soo mutaxaysaan wixiiniba macaax kama duwana lala mashquulaaye kuwanaan bahday mooday iyo muranku waa been ninka mooska joogaa tahay ee muusanow kicine hartinimadu meeshay lahayd way inkaad marin afartaasidii maday unkuday ma iska dabamisa ninkan kaga bilaabiya miyaan marinkii weydaasha mudana waflo iyo sidii maxamed ma u yeesha webiyadan ka soo miisan jiray miiga ma kaga keen miinka kalena waa aniga iyo muhindiskay soomaali waa mida waxaanad meelu kala geeni waxaanad magac qabiil iyo hayaay ugula meeraysan
وحنا مدن يلبل الدين يومك مقشيني نبدي إني وان وليقنا يا أبن الضحي ثاني معروف إن أبنغيها الشان هؤم ملايينيني وحبها مثل الحنبري وران مان كاترة إنك الصوت عرارنا مشود بحسمهم سيسو إنك الصوت كفر قموسك إيام مليلك صور رعضو إنك استقوه بمدعوين ليه يميك بلغ السيو إنك استقوه بمقارة قندلاء أوهين كلام ميرتو ماذا عمل كذا عابد واقف ميكو دقي دوم صوينا النطرانها كتاري ميكا كمطاوي نور لغو قرتي يميدو كي يلمك عسين كو مولوه ما سيرجين إلا إن عالم ما تشارتاني نعسني بدا ما رودي وان مهردو دي وحان مضاني مع مصرية عبت لغو ما يلي قبيلوي كيس مريي يمي تكرا بيلي نحي جيسي مدعوين لها دي جلغا ميري بلكي دايرك لغو ميري يلي اسكو مري واي أنا أمهان لما يشاهد دي نوغا دي تشوكتي نسيو قبانيك اللوغا دي جاي مامل كي ايدا ماي كي رشيد اللي يلي مدو بحلو قار إن حباشي ما اللوغو قدي إدي موغين نين مقليا نين ميشا بفر دي مري حصو ماري مدنية مروغا مارن تالا جم مدو باي انتا سا متال نوغو فلان نهيرا دي ني نورات كا كتوس او غيو هاي مكيكي marka gabaygaasi gabaygii aan ugu jawaabay intaasi ayuu ku eegay saaxadaba gabayay aan sida kale ugu tahayna aan idin ku xigsiin waxaan idhi waqtigii abaar kulul lahaa uu mi kugu reeba ma ilowdi taariikhdii aad midatid eedaadi markii laydi aaminay sharcigu waa xisaab adag abtirsiinta ruuxaan ku darin oday ma jeerteena waa kaan adkaba saari jirin oo matiya shaahi waataad amarku taaglan jirteen sida israa'iil waydinkii italiya qabtay iibshay calankii istareexa waataad dhammaan wada ahaydeen waydinkan abaal dhiganima dib ugu ayraane maxaan maanta kugu aaminaa waad ambanaysaane miyaydaan ahayn kuwan ogaa aayanay idooda ninkaste aramidaadii horiyo boogti ololayso maantana ergaan kuu ehee aamin taladayda oo waran aabaha lagu diliyo agabka soo qaado kaalayo axmarada u galeelaysay ubadkeenna kaalayo halkaad oolaysiiyo ololay reerkiina afka way ka weyntahay waxaad ku andacooteen nisigiina iimaan labaa ka aqbalay taasi asal waxaanu nahay dadan hunguri alamka tuureen arrin xuma abaar iyo ka daran eeba kugu taalle axmaaraha markii ay u galeen aynigoo dhimay durba waa kuwa kala ambaday ururki soo dhaafay haddaan duulayaashii hadday kabaha ifsheen dabka nimankii oogaayay iyo oohan laga yaacay inay nuur biddihii aaweenaa wuu itaal gabay haddayna tarayadii raban iday amaashaan imika agoontay dhaceen loo arjumayaay nabsigay amaadeen hadduu soo awaal baxay imika itaaliya iyo xamar laga ugaadhaay imikay ilmada hooriyaan sida agooneed abaal male ma jeerteen haddii loo asxaan fale weydinkii albaabada u xiday baanashoo idil weydinkii amah tegay markaad eber ka siiseen waxayna tarayyaacayeen meel kastaba awle waxaad iisateen maalintii laydi aaminay iimaansan weyde ee haddaa laydi eegsiin waa inaad ilmada hoorisaan sida agooneed arga haynoo joogta tixdii alf waa ka bilaabay iminkana tix kale oon haada ka bilaabay inii ku xigsiinaya waxaan faanka hareeraha sahiiyo hugugustaa suuqa annagaa hayiin iyo dayiin haybad ugu ron xanjabaadda waa lagu yaqaan dugun ma jeerteen hujuun uma adkaystaan hadday ragi saleelaan durba hala mashkoogii la baray heerkay marayeen ka hayaana iidii markii loogu dhigay hoose habqankoogu waa kaa dibtaba xaylo hoos galay hamoy be ma jirtin maxaad gaadhaha gardaamo harka galay axmaarkan sidii adi hareeraynay ee hilibka meydkiiyo lafaha haadku marin waayey kuwantay ogaayeen inaan maalin ugu heesnay habar wacasho waa kuway u tegay madaxdii haabaane hamoy be ma jirtin maxaad gaadhaha gardaamo bisad hawr fadhida waa intuu jiir hormarayaay hindisaha loo leey waa intay haruhu buuxaan afmiishaar hanjaba waa intuu uunku ka hordaayo mar haddii uu geeshwoyin kale waa habtaladiin burgubooyin koobkii la barayay laabnaayoayay kala hallaabeen nin waliba hortay waa bannaan orad ku hawsiin iminkay haraal iyo darsamo horay u liitaan hamoyde ma jirteen maxaad gaadhaha gardaamo afmiishaar hunguri leexiyo harayo yeelkii nin weliba hogaanku u jiray hayb qabiilnime waxaan nahay walaalaysay iyo dad sareeryaalle haruub baan ku wada maalaynaa caanihii halabe hantidiiyo dhexbay noo yihiin hawsha guurnime